si loo ilaaliyo fayadhowrka iyo caafimaadka bulshada. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Awdal waxay soo saartay awaamir looga digayo qaar ka mid ah xoolaha iyo iibgeynta hilibka aanay la socon warqadda hubitaanka caafimaadka, waxaana awaamirtaasi ku dhawaaqay suduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Awdal iyo madaxa guud ee fayadhowrka u qaabilsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga ee gobolka Awdal. Waxaanay wasaaraddu dhakhaatiir caafimaad u dirtay sariimada hilibka kaawaanka lagu gowraco xoolaha. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Cumar Cabdillaahi Maxamed. Inaan dardar gelino waajibaadkii Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ay ku lahayd caafimaadka xoolaha, kaasoo oon maanta lagama maarmayn noqotay inaanu ku soo qorno dhakhaatiir Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ka socdo, kuwaasoo ka hawlgali doona saylada xoolaha, kaawaanka iyo saribada. Marka xodadka bulshada meesha keliya ee caafimaadkayga laga saxi karaa waxa weeyaan fayadhowrkooga ama caafimaadkooga, waxa weeyaan in loo ilaaliyo waxay cunayaan caafimaadkooga iyo fayadhowrkoogaba. Waxaan maanta halkan ka shaacinaynaa in haba yaraatee ayna jiri doonin maanta laga bilaabo xoolaha riman ee dhalaya in la qalo. Waxaa kaloo jiri doonta oon madnuucnay inay maanta laga bilaabo ayna jiri doonin xoolaha xanuunsanaya, kuwa caatada ah, kuwa dhalaya. Waxaan maanta laga bilaabo aan bulshada aan u sheegnaa, aan ku wacyigelinaynaa inay maanta laga bilaabo inay ka waantoobaan. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa oon iyagana baaq u daraya shirkadaha gaadiidka ee qaada dadka iyo alaabaha, gaar ahaan magaalada Booramo ee ka baxa sida u baxa Hargeysa, Wajaale, Gabiley iyo Dila, inayna qaadi karin hilib ayna la socon warqadii caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xooluhu. Gebi ahaanna waxaanu joojinay beerka ama dalka dibaddiisa ka yimaada ama gudihiisaba joogo, kaana waanu joojinay. Cidda lagu qabto waxaa laga marayaa sifa sharciga waafaqsan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa barasaabka gobolka, gudoomiyaha degmada, golaha deegaanka ee degmada Boorame oo hawsha aan maanta u joogno gacan weyn ka qaatay. Haddaba waxaa loo sheegayaa bulshoweynta ka ganacsata hilibka waxaa lagu wargelinaya, Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ku wargelinaysaa inaanay iibsan karin neef buka oo aanay saliidda ka iibsan karin oo kawaangeyn karin, inaan la iibsan karin oon la qali karin neef dhalaya, inaan isagana la qali karin neef aan da'dii qaliinka gaadhin, gaar ahaan neef aan curan oo dhadig ah, nooc doonaba hada geel, adhi iyo lo'ba, taas oo taranta xoolaha lagu ilaalinayo. Dhakhaatiirtani waxay ka bilaabi doonaan shaqadooda saliidda iyaga oo magaranaysa ay ka qabanay waajibaadkooda shaqo. Waxay u gudbi doonaan habeenkiina kawaanka, waxay ku dambayn doonaan oo si joogta u soo kormeeri doonaan saribadaha. Qof kasta oo hiliblihiina waa inuu haystaa ruqsadiisa uu ku shaqaysanayo. Magaalada laguma iibin karo neef aan dhakhtar baadhin, oon baadhid hore iyo baadhid dambe aanu ku samaynin. Qofka taa sameeyana shuruucda uga yaalla xeerka hilibka ayaa qaban doona. Shaqadana waa shaqo ballaadhan oo dardargelinteeda ay isla qaateen wasaaradda guud oo uu nagu hogaaminayo.